meeshii hadda taaganahay waa lambar afar, waa gruubkii Gelato Divina, meeshii ay tilmaameen. Sidaad dareemaysaan, roobabku maalmahan wuxuu noqday barnaamijkii la dhihi jiray muxuu ahaa juud wa maajuud. Maalintiiaa dhammayne, habeenkii haddana waa imaanaa roobka, annaguna de maamul gobolka Banaadir haddaanaha la tacaalistii aan ku jirnay. Biidni illaahi alkariim, shacabka waxaan u sheegaynaa dadaalka dowladda oo hoose inay u taagan tahay. Sida aad dareemaysaanna, waddada Ceelqalow isku furisaan isku daynay, roobkii imaaday, lambar afaraan isku daynay, roobkii imaaday, naasa hablood ilaayo iskool Finti Una isku daynay, roobkii imaaday, iskool Buluusiya aragteen roobkii imaaday. Magaaladuna de roobka si guuda u wada gaaray. Shacabka waxaan leenahay in la iskaashtaa laga rabo haddii ilaa idmo. Gobolka waxaa laga yaabaa in kaaminiyaad ku filan inuusan haynin inuu hal mar gobolka wada gaari karo, laakiin dadaalladii noola idmaday inaanan habeen iyo maalin ka seexan waxaa ka dareemi kartiin jaakadaha iyo tuutooyinka aan gashannahay. Ilaa shaqadaan ka dhammaato waxaan u diyaarsannahay inay jaakadda iyo tuutada noogu jirto, ilaa aan dhiiqada iyo nadaafadda magaaladan aan ka suuragelinno inay xaaladdeeda ku soo laabato. Waa khayr marna waa culays roobku, mar waa khayro inay ummadda qabowsato, waa khayr marna waa culays oo waa biyaan issoo kaashanayo imaan doono. Runtii waxaan wadnaa dadaal aad u weyn, ka duwanna kii hore ee bulshada Soomaaliyeed oo u bartay ahaa roobku haddoo markuu do-o oo roob ka dhammaada kadibna wixii uu dhiga ha la qaado. Annagu taa beddelkeeda maanta waxaan wadnaa caawa hadduu do-o inaan subaxi daamino waddada inaan dib u furno. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay iyo dadka gobolka Banaadirba waxaan u sheegaynaa annagu waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno u adeegno bulshada Soomaaliyeed. Waxayna xaq noogu leeyihiin inay helaan magaalo nadiifa oo bilic leh oo aan biyo olin. Waxaana rajaynaynaa annagoo kaashanayna guddoonkeena sare iyo maamulka gobolka Banaadirba inaan ka dhabayno fikirka ah beled nadiifa iyo bulsho nabada. Waxaana rajaynaynaa maalmo dhow maxaa la dhahaa in magaalada dib isugu furanto. Runtii roobka ayaana kulaalaya maahane, goobahaad wada aragteen oo aad tagteen oo dhan dib ayaan u furnay roobkii markuu daay. Maalmo kadibna waad dareemi kartiin roobku saacad saacadu u imaanayaa, saacad saacadu u daayaa. Waana roob xooggan oo biyo xooggan dhigaayo. Waxaana rajaynaynaa marka annagoo kaashanayna ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolkaba annagoo iskaashanayna, waxaan rajaynaynaa inaan dib u furno magaalada Muqdisho, dibna u soo celinno bilicdii iyo quruxda ay lahayd magaaladaani. Waxaan rabnaa marka shacabku inay qalbiga dejiyaan, ogaadaanna inaan annagu u taagannaa 24 saac, uguna saaqidnay una taagannaa habeen iyo maalin waddooyinka aanan dib ugu laaban guryaheenna, si aan ugu dhabayno inay helaan meel nadiifa oo nabada. Insha allah waxaana rajaynayaa in caawa haddii roobka haddana hayo uusan naga xoog badinin. Waxaan rajaynaynaa waddada inay dib u furanto.